madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ayaa waxa uu booqday dhismaha ku socda dhabbada diyaaraduhu ay ku ordaan ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxaana habka shaqadu ay u socoto uga warbixiyay wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Soomaaliland wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir ayaa Hargeysa nooga soo waramay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sariici ayaa maanta kormeer indhayndhayn ku tagay madaarka magaalada Hargeysa oo ay ka socoto hawsha dib u balaarinta dhabbada ay ka hadaan diyaaradaha ee madaarka Cigaal madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sariici waxa kormeerkiisa ku weheelinayay koox wasiir ah oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland waxaana hawsha iyo sida ay u socoto dib u hagaajinta dhabbada diyaaradaha ee madaarka Cigaal uga warbixiyay wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka Soomaaliland Maxamuud Haashi Cabdi isagoo halkaas uga mahadnaqay dowladda Kuwait oo sheegay inay bixisay lacagta lagu hagaajinayo madaarkaasi maanta bilownay ballaarintii runweyga qaybtii ugu dambeysay waa asfa balaanka shaqadan maanta aynu halkan ka bilaabayno 1250 mitir runweyga madaarka caasimadda Cigaal International Airport lagu darayo waxa weeyaan oo ka kooban laba layer oo kan hore yahay 6 ka dambana 4 cm yahay waxa muddo sanad ku dhow laga shaqeynayay ee wadadaas ama dhabada cusub sidii loo soo dhisi lahaa shaqada intii aadkeed waynu soo qabanay waxay ahayd dhagax adag in lagu soo dhiso 70 cm muxuu ahaay 70 in lagu soo dhiso Maxamed Aadan Dirir Telefishinka Caalamiga ee Somali Channel Hargeysa